waxaaqaybkaa saaxiibayaal maxaa ka dhalan kara go'aanka ay ku dhawaaqi doonto maxkamadda cadaaladda adduunka ee i c j oo ay hor taallo kiiska baddeenna soomaaliya iyadoona madax ka tirsan dowladda soomaaliya ay maanta u amabaxeen dalkaasi netherlan si ay uga qayb galaan dhegaysiga dacwadda kiiska badda ee lagu dhawaaqi doono labiyo tobanka bishan waa maxay caqabadaha hor taagan socodsiyinta dacwadda kiiska ikraan taalila faarax ee hor yaalla maxkamadda ciidamada qalabka sidaah haddaba xoga ayaan idinkaga haynaa waxyaabaha caqabadda ku ah inuu kiiskaasi u socdo sidoo kale warkeenna saaxa biyaal waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka mudug oo ka digey in la siyaasadeeyo ciidamada godoodka sameeyey isagoona baaq u diray ciidamadaasi dagaal maanta ka dhacay degmada baraawe xilli halkaasi ay doorasho ka socotay iyo cabsi soofood saartay dadka wax dooranayee halkaasi ku sugan maxaa keena dibudhaca doorashada mar walba ku yimaada warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo xogaha qarsoon ee ka dambeeya dibudhaca dhanka doorashada isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka oo -oh horseeday in doorashadu ay dhinacna <plains> u socon weydo -war qodobadaas ayaad warkeenna saaxibyaal ku daawan doontaane fadlan haddaad nugu cusub tahay jannaalka sabiskraab saar oo la sii wadaaga asxaabtaada sidoo kalena sheer dheh aadna ad ku maasan tahay daawashada iyo la socodka waxyaabaan halkan aan soo gelino taliyaha ciidanka militariga soomaaliya jenaraal odawaa yuusuf raaga ayaa kulana saacada qaatay waxa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbalan axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo saraakiil kale kulankaasi oo waxaa laga soo xigtay arrimo dhowra iyo xogta badda xogta kulankaasi laga helay ayaa sheegaysaa in taliyaha ciidanka milatariga soomaaliya jenaraal odawaa yuusuf raage uu axmed madoobe uga digay inuu la safto dowlada kenya marka lagu dhawaaqo natiijada dacwada baddeena soomaaliya oo maxkamada i c j ay ku dhawaaqi doonto labiy tobanka bishan oktoobar oo ku beegan maalinta talaadada ah iyadoona halkaasi xilligan ay ku diyaargaroobayaan shacab badan oo soomaaliyeed sidoo kale jenaraal odawaa yuusuf raage ayaa waxa uu axmed madoobe u sheegay in marka lagu dhawaaqo natiijada kadiba laga doonayo in maamulkiisa uu soo saaro warmurtiyeeda uu ku taageerayo dowladda soomaaliya iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo balse taasi oo uu ka diiday madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland islamarkaana uu sheegay madaxweynaha jubbaland in mowqifkiisa uu gaar u yahay islamarkaana uu ka hadli doono uu keliya badda arrimaheeda saraakiisha kulankaasi qeybta ka aha ayaa sidoo kale axmed madoobe waxaa loogu hanjabay in haddii uu la safto kenya ama uu soo saari waayo warmurtiyada uu ku taageerayo dowladda soomaaliya la saari doono cunaqabateyn dhinacyo badana oo la mid ah tii la saaray sanadkii labadii kun iyo lix iyo tobankii markaas oo mar kale dib loogu doortay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed medoobe iyadoo cunaqabataynta xilligaasi la saaray ay ka mid ahaayeen in laga jartay dhaqaalihii ay ka heli jirtay dowladda federaalk soomaaliya iyo dhinaca ciidamada dowladda soomaaliya axmed maxamed islaam axmed madoobe ayay wararku sheegayaan in uu qodobadaasi uu dhammaantood u qaar badan uu ka soo horjeestay taliya odawaan ah uu u ballan qaaday in uu war murtiyeedkaasi wax kala wadaagi doono balse mowqifkiisa uu wu isagu gaar u yahay war-saxaafadeed uu ku taageeraya dowladda federaalk soomaaliya iyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayuu diiday axmed madoobe inuu soo saaro arrinta keliya axmed madoobe uu ka hadlay ayaa ah inuu badda dhiniciisa uu ka hadlo islamarkaana uu la mid noqdo maamulada kale waxa ay ka qabaan marka lagu dhawaaqo natiijada maxaa maxkamada cadaalada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo i c j haddii ay soomaaliya u xukumto kiiska badda kenya u hogaansami weydo maxaa la gudboon kenya ayaa waxay dhowaan sheegtay inaysan aqoonsan dooninna go'aanka lagu wada in ay ka soo baxo maxkamadda caalamiga ah ee i c j kaasi oo ku aadan muranka soohodiynta badda ee kala dhexeeya soomaaliya oo soomaaliya xilligan ay gaar u leedahay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya ayaa sheegay in dowladda kenya aysan u hoggaansami dooninna go'aanka ka soo bixi doono maxkamaddaasi maxkamadda cadaalada adduunka i c j ayaa lagu wadaa inay go'aankeeda soo saarto talaadada soo socota oo bishan ay ku beegan tahay labiyo tobanka aktoobar cabdisalaan cabdi oo ah sharci yaqaana ku nool dalkaasi kenya ayaa sheegay in markii horeba dowladda kenya aysan ahaysan wax caddayn u ah in ay leedahay dhulka ay kula muransan tahay dowladda soomaaliya kenya waxa ay kasii hordhacday go'aanka laga sugayo maxkamadda maalinta talaadada waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin go'aanka maxkamadda ayagoo ku eedaysay inay maxkamadda la safan tahay soomaaliya waan filayay in ay sidaasi u hadli doonaan waayo kenya markii horeba caddayn fiican uma haysan waxa ay isku haystaan soomaaliya ayuu yidhi cabdisalaan cabdisalaan ayaa sidoo kale waxauu xusay in waddada keliya ee kenya u furnayd ay ahayd inay go'aankan ka qaadato maadaama ay ogaatay in looga guulaystay dacwadda baddeenna soomaaliya waxaana uu sheegay inay wakhti hore sii bilowday cambaareynta maxkamada cadaalada adduunka i c j kadib markii soomaaliya ay ku guulaysatay baddeeda mar wax laga weydiiyey saameynta hadalka ka soo baxay kenya uu ku yeelan karo go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee i c j ee la filayo in labiyo tobanka bishan ayuu sheegay in kenya sharci ahaan ay ku qasban tahay inay aqbasho go'aanka maxkamadda hadalka ka soo yeeray oo ah inay iskaga baxday maxkamadda oo ay ka horraysay dacwadda u furan laba dal isla markaana ay diiday inay soomaaliya ay kala qaybgasho cabdisalaan oo wax laga weydiiyey tallaabada ay qaadi karto maxkamadda cadaalada adduunka ai c j haddii ay kenya diido go'aanka ka soo baxaya maalinta talaadada ayaa waxauu yidhi soomaaliya haddii loo xukumo lahaanshaha badda horta maxkamada awood ma u lahan in iyada ay fuliso wixii ay xukuntay balse waxaay kenya ku dacweyn kartaa qaramada midoobe iyo midowda afrika waxaana ka dhalan karaa in cunuqabateyn la saaro dowladda kenya islamarkaana acarqalad ay kala kulanto weli arrimaha badda ayaynu ku jirnaa ee wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed qatar ayaa waxa ay gaareen magaalada heeg ee dalkaasi holland iyagoona halkaasi uga qaybgelaya ku dhawaaqista kiiska baddeena soomaaliya ujeedka wafdigan ayaa waxauu yahay inay goobjoog ka noqdaan go'aanka maxkamada cadaalada adduunka ee i c j ee labaiyo tobanka bishan oktoobar ay ku dhawaaqi doonto xukunka dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya ka dhexeeya wafdiga ka socda dowlada soomaaliya ayaa ka kooban xeer-ilaaliyaha qaranka soomaaliya gudoomiyaha baarlamanka koonfur galbeeda cali siciidi fiqi xeer-ilaaliyihii hore ee qaranka axmed cali daahir danjire yuusuf garaada cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee geeska afrika badacaas iyo gacanka cadneed iyo xubno kale shacabka soomaaliyeed madaxda dowlada soomaaliya ayaa isha ku haya go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda cadaalada i c j ay, si ay ku dhawaaqi doonto iyadoo dowladda kenya ay sheegtay inaysan u hoggaansami doonin go'aanka ka soo baxa maxkamadda cadaalada adduunka i si c j indho badan oo ka mid a shacabka soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankaasi balse shacabka iyo dawladaba waxa ay ku rajo wen yihiin in biyaha badda soomaaliya aynu leenahay isla markaana ay dowladda kenya gardarro wixeeda ay tahay iminkana haddaynu daawaday alkiiska igraan tahaliila faarax aynu eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa shalay xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay xubno ka tirsan qoyska igraan tahaliila faarax oo ay ku jirtay hooyada dhashay igraan tahalila faarax oo lagu magacaabo kaali maxamuud gohaada sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim <muchamad> macalimow roble ayaa qoyska u sheegay inuusan wax gorgortana ka gelaynin kiiska igraanta aliil faarax ayna ka go'an tahay in ay cadaalad hesho maalin uun ha dhowaato ama ha dheeraata igraanta haliila faarax dhinaca kale xildhibaan aamine maxamed cabdi oo ka qayb gashay kulankaasi ayaa sheegtay in maxkamada ciidamada qalabka sida iyo xirilaalinta dalka ay u caddeeyeen in kiiska iyo halkii laga abbaari lahaa ay sor taagan tahay madaxtooyada soomaaliya iyo taliska niisa ee farmaajo uu magacaabay xildhibaan aamine ayaa sheegtay in kiiskan uu ku gadaaman yahay caqabado badan uusan suuragelaynin in si dhab ah loo baaro sida ay la wadaageen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ra-iisul wasaar rooble u xilsaaray baaritaanka kiiska igraanta haliila faarax dhowr qodob ayaa hortaagan kiiska igraanta haliila faarax haddaba qodobadaasi ayaa waxaa lagu sheegay kow eedeysanayaasha madaxweyne farmaajo uu dallacsiiyey xilal sare oo hortaagan kiiska kala qaybsanaanta ha-adda niisa oo iyadana caqabad kale ku noqotay kiiska ikraan taalila faarax saddex eedaysanayaasha oo aan itiraamaynin awoodda maxkamadda ciidamada qalabka sida islamarkaana dadkii baarayay ka hor istaagtay haay-adda nabadsugidiii sirdoonka qaranka soomaaliya islamarkaana inay gudaha wax ka baaraan gaar ahaan kaamurooyinkaasi afar faragelinta siyaasadeed ee madaxweynaha muduxuleedkiisu dhammaaday uu ku hayo kiiska ikraan taaliila faarax oo ka mid noqday kuw lagu tuhmayay isaga shan maqnaashaha kaalinta bulshada rayidka oo iyadana aan ka hadlin weli leh goobtii faldambiyeedku ka dhacay oo baarayaasha awood u lahayn in ay gaaraan islamarkaana ay baaritaan dhaba ay ku sameeyaan igraan taaliila faarax oo da'deeda lagu sheegay afar iyo labaatan sano jir kana tirsanayd waaxda amniga internetka ee hay-adda nabadsugidihii sirdoonka qaranka soomaaliya Aya ayaa ehelkeeda ka maqan ku dhowaad afar bil igraan taaliila faarax uu si dhow ula shaqaynaysay guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir allaha unaxariistay injineer yuruusow ayaa la la'yahay tan iyo lixi labaatankii juun ee sannadkan aynu ku jirno ee labada kun koob iyo labaatanka waxaana niisa ay ku eedaysay in ay al-shabaab ay dileen balse al-shabaab ayaa arintaasi ku tilmaamay ama kaag ku noqday oo aysan dilin igraan taaliila faarax horeyna aa uu sheegtay hooyada dinaysan al-shabaab dilin gabadheeda markii u dambaysay waxaa abbaara labadii habeennimo gaari looga soo qaaday hooygeeda u dhow xarunta dhexe ee hayada nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliya oo ah goob amnigeeda aada loo ilaaliyo ayna keliya geli karaan gaadiidka haysta fasaxa heerka ugu sarreeya ee dowladda soomaaliya hooyada dhashay ikraan taaliila faarax oo deggan dalka turkiga ayaa sheegtay in ay heleen muuqaalo c c t v oo muujinaya markii u dambaysay ee gabadheeda ay ku baxayso gaariga lagu sii qaadayey ikraan waxaay bishii agoost ee sanadkii kunsaaal boqolsagaashan iyo lixdii ku dhalatay magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxa ay ka mid tahay dhallinyarada debadda wax ku soo bartay kadibna dalka dib ugu soo laabtay waxa ayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga gabadhan ayaa in ka badan shan sano kahor ku biirtay hayadda nabadsugidii sirdoonka qaranka soomaaliya ee niisa iyadoo ahayd madaxii amniga ee internetka ee haayadaasi markii ugu horreysay ee ay niisa ku biirtay waxay ahayd sannadkii labadii kun iyo toddobii tobankii sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee sirdoonka soomaaliya cabdulaahi maxamed cali shambaloolshe kadib waxa ay ka shaqo bilowday xafiiskii guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahaana duqi magaalada muqdisho oo ay agaasimo ka ahayd xoogaa kadib soomaaliya ayay ka baxday ikraan taliila faarax inkastoo mar kale ay dib ugu soo laabatay hooyadeed waxay sheegtay in markii ay ka baxday ay aqoon kororsi u aaday dalka ingiriiska igraantaaliil faarax oo haa-adda niisa ku eedaysay inay dileen dagaalamayaasha al-shabaab ayaa qoyska dhalay igraantaaliil faarax ilaa hadda waxay aaminsan yihiin in gabadheeda aysan dilin dagaalamayaasha al-shabaab isla markaana ay ku maqan tahay gacanta madaxda dowladda ugu sarraysa gaar ahaan kuwa niisa

kastamyada magaalada gaalkacyo gudoomiyaha oo gaalkacyo warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in cabashada ay soo jeediyeen ciidamada gadowdsanee ay gaarsiiyeen madaxda ka sarraysa islamarkaana uu rajaynayo in afartan iyo siddeedda saac gudahooda la xalin doono cabashadooda waxa uu ugu baaqay ciidamada in ay banneeyaan koontaroollada kastamka canshuuraha ee magaalada gaalkacyo si ay shaqada u socoto waxaana uu sidoo kale ku baaqay in aan la siyaasadaynin ciidamada koontaroolka magaalada gaalkacyo ku sugan ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka mudug ee galmudug cabdiraxmaan cali diiriya ayaa sheegay in marnaba aan la aqbalaynin in cid si gooni ah meel wax u dhigata waxaana uu ka dalbaday shacabka iyo ciidamada in ay la shaqeeyaan dowladda ugu dambayntiina daawadayaal israsaaseyn koobanayaa waxa ay maanta ka dhacday degmada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose kaas oo dhex martay ciidamada ammaanka si degmadaasi iyo maleeshiyaad diidan habka loo dhiisay golaha deegaanka magaalada baraawe israsaasayntan ayaa waxay si gaara uga dhacday bannaanka hore ee hoteelka lagu magacaabo nadiira halkaasi oo ay ka socotay doorashada golaha deegaanka waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday israsaasayntaasi hal qof halka uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda wararka ayaa intaasi waxy kusii darayaan inay hakatay doorashada golaha deegaanka degmada baraawe oo shalay bilaabatay kadib israsaasaynta maanta ka dhacday degmadaasi dadka ku sugan degmada baraawe ayaa waxay sheegeen in goobta ay ka socotay doorashada amnigeeda ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa amison si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca halkaasi israsaasayntan maanta ka dhacday degmada baraawe ayaa waxay imaanaysaa xilli maalmahan magaalada ay ka jireen tabashooyin ka dhan ah golaha deegaanka oo ay ka muujinayeen qaar ka mida beelaha dega degmada baraawe guud ahaanna daawud yaal warkii aad kala socoteen soomaaliy laife meidia xilligan waanagaynta tan iyo kulanti dambe saaxabyeelayntaynu war noocanu kale aynu dib ugu kulmi doono nabadgelyo